doolow waa maxay sababta ay u tahay magaalo laba u kala qaybsan? Doolow waa degmo ka tirsan gobolka Gedo ee Soomaaliya, laakiin ay siyaasaddii gumaysiga sabab u noqotay in ay kala qaybsanto oo noqoto laba magaalo oo inta xadbeenaad la dhex dhigay loo kala qaybiyey laba dhinac oo la kala raaciyey maamulada laba dowladood oo diris ah, Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa lagu kala magacaabaa Doolow Soomaaliya iyo Doolow Cadde ama Doolow Itoobiya. Doolow juqraafi ahaan waxay dhacdaa jihada koonfur galbeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa mid ka mid a degmooyinka gobolka Gedo oo diris la ah magaalooyinka Luuq iyo Beled Xaawo. Magaaladan oo dhexda uga jirta laba webi oo waaweyn, lehna dhul beereed baaxad weyn iyo dhul daaqsimeed ballaaran, aniga ahaan waxa ay ii tahay markii ugu horreysay oo aan u safrayo. Waxaan rajaynayaa in uu noo wada noqon doono safar xiiso badan oo aan wax ka faa'iidno. Magaalo ku taalla xadbeenaadka u dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya, haddana la haysata magaalooyinka waaweyn ee bartamaha dalka ku yaalla, ganacsi iyo bulsho ahaanba. Magaaladan waxaa si rasmi ah loo aasaasay wixii ka dambeeyey 1960-kii xornimadii kadib, waayo joogga qaarkiisna waxay sheegayaan in waqtigii Doolow la aasaasay uu ahaa sanadkii 1964-kii. degmadan waa dhisan tahay gobol degmeyn ahayd, muxuu ahaa, hadda way ballaaratay. Dhacyada qaxootiyaha kasoo degay dib oo dad qaxootiyaha u yimid way ballaaratay, laakiin markaas way yareed, degmo yar bay ahayd. Waxay leedahay 120 tuulo aaggeeda, kama yara tuulooyinka. Haddaan hadda qiimo qiyaaso, ma cadayn karaa, laakiin haddaan qiyaaso 120 tuulo bay leedahay hadda qiyaasta. Waa magaalo leh inta badan adeegyada aasaasiga ah ee magaalo looga baahan yahay in ay lahaato. Waxaa ku yaalla garoon diyaaradeed oo maalin kasta ay si joogto ah uga degaan dayuurado gudaha isaga kala goosha, xarumo hay-ado caalami ah ay ku shaqeeyaan, hoteello waaweyn, saldhig boolis, isbitaallo, shirkado isgaarsiin iyo dugsiyo waxbarasho. Xarumaha qaarkood waxa ay u muuqdaan kuwo bilow iska ah oo laakiin dadaal iyo juhdi adag la gelinayo si kor loogu kiciyo. Halkan waa mid ka mid a iskuulada deegaanka ku yaalla oo dadku ay si isxilqaan ah ku hirgeliyeen. Waa dugsi hoose dhexe ah, arday badan oo deegaanka ah, badankoodna ka soo jeeda qoysa sabool ah, ayaa wax ku barta, kuwaasi oo rajo sare ka leh in ay door muuqda ka galaan bulshada Soomaaliyeed, dalkana wax ku soo kordhiyaan. Halkan waa dugsiga Qasaxley ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa dhigta caruur aad u tiro badan oo wiilal iyo gabdho isku jira. Dadaalka iyo kamira dhalinta waxbarashada ubadka degmadan ku dhaqan kuma xirna umana xayirna qaab dhismeedka iskuullada qaarkood. Ardayda halkan ku dhaqan, waalidiintooda iyo macallimiintoodaba waxa ay muujinayaan aragti fog iyo go'aan adag oo ah in aan loo hakanin wixii aan la haysan, in aan duruufta laysu dhiibin, wixii la heli karana looga faa'iidaysto sida ugu suurtagalsan ee la awoodi karo. Waa la gaari doonaa waqti jiilalka soo socda ay wax ku bartaan dugsiyo waxbarasho oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan agabka, dhismaha iyo nidaamka aan waxbarashada looga maarmin. Thank you.
dareenka xamaasadeysan ee ardayda waxa uu bixinayaa tilmaan qeexaysa sida ay uga go'an tahay in ay mustaqbalka hiigsadaan darajooyin sare oo nolosha ah iyaga oo u maraya ka faa'iidaysiga fursadda waxbarasho ee ay iminka haystaan. Magaaladu waxay ku fadhisaa dhul barwaaqo sooran ah. Waxay u dhaxaysaa laba wabi oo waaweyn, wabiga Jubba iyo wabiga Daawa. Dadka ku wada aan ku jirin ganacsi ama farsamo yaqaannimo, xirfad ahaan waxa ay noloshoodu ku tiirsan tahay beero falashada iyo xoolo dhaqashada. Inkasta oo labadaasi qaybba ay u baahan yihiin horumarin, tababarid iyo ku dhiirigelin xirfadooda si ay sare u qaadaan una joogteeyaan. Sababta aan sidaas u dhahayo waxa ay tahay gobolka sidaas barwaaqo sooranku u ah ee labada wabi dhexda uga jira ayaa sanad kastaba baahi loogu silcaa. Habnololeedka magaaladan waa mid aad u xiiso badan. Dadku kuma mashquulsana siyaasadda iyo arrimaheeda. Deegaankan waxa uu ka mid yahay meelaha ay weli ku dambeeyaan raadadka hidda dhaqameedkii soo jireenka ahaa. Dad ay Soomaalinimadu ku weyn tahay, inkastoo ay jiraan waxyaabo badan oo ay saameeyeen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Wax badan ayay magaaladan kala mid tahay oo ay kala jaanqaadaysaa magaalooyinka kale ee dalka ku yaalla. Laakiin marka laga hadlayo arrinta dhaqaalaha, waxay u muuqataa inay u janjeerto la qabsiga dhaqan dhaqaale ee dalka Itoobiya. Sicirka maciishada badankeed waxa uu la kacaa degayaa heerarka qiimaha maciishada ee suuqyada Itoobiya. Lacagta ay dadka magaaladan isticmaalaan waa birta Itoobiya. Marka la adeegsanayo lacagta elektroniga ah ee moobilada la isaga diro, way dhacdaa in la ogolaado adeegyada shirkadaha isgaarsiinta gudaha. Laakiin marka ay cash noqoto, kaliya waxaa magaalada laga isticmaalaa lacagta birta Itoobiya. Ma aqaan sababta ay ku timid, laakiin waxaan ognahay in dollar maamul ahaan ay laba u kala qaybsan tahay oo qaybna laga maamulo gudaha Itoobiya waa dollar cadde, qaybta kalena laga maamulo Soomaaliya. Labada dhinacba lacagtaasi birta Itoobiya kaliya ayaa kaash ahaan ka shaqeysa oo ay dadku isticmaalaan. Halkaas waxay u egtahay in magaaladu ay xagga dhaqaalaha la haysato Itoobiya. Wabiga Jubba ee magaalada Mara waxa uu dadka deegaanka u yahay isha ugu weyn ee ay ku tiirsan tahay nolosha dad badan oo ku dhaqan degmada Doolow iyo tuulooyinka ku hareeraysanba. Dadka sida weyn wabiga ugu tiirsan waa kuwa beeraleyda ah, kuwaasi oo dalagyo kala duwan abuurta sanad kasta. Sidoo kale dad badan oo xoolo raacata ah ayaa ku dhaqan hareeraha magaalada, kuwaasi oo iyaga iyo xoolahoodaba ku tiirsan biyaha wabiga. Waa magaalo lafdhabar u ah dadka reer guuraaga ah ee xoolaha ku raacda dhulka miyiga ah ee degmada ku dhow. Waxa ay soo raacaan oo ay u soo noqdoontaan hareeraha wabiga. Sidaas oo ay tahay si buuxda loogama faa'iidaysto biyaha tirada badan ee wabigaasi wado. Marar badan ayay dhacdaa in biyo badan oo ka soo fatahay wabiga ay waxyeelleeyaan dhul beereed, deegaan iyo dhul daaqsimeed intaba. In si dhammaystiran looga faa'iidaysto biyaha wabiga waxay u baahan tahay qorshe sugan, shaqo hufan, maalgelin dowladeed iyo fulin dhab ah. Buuraha dooga leh ee magaalada ku hareeraysan, dhirta cagaaran ee meel kasta isaysta, biyaha labada wabi ee Jubba iyo Daawa, guryaha badankood oo u dhisan habkii soo jireenka ahaa iyo bulshada isku dubaridan ee deegaanka ku dhaqan, waxa ay bixinayaan muuqaal xiiso gaar ah wan dareen ku jeclaysiinaya deegaanada gudaha ee dalka. Intii aan ku arkay deegaanadii aan safarada ku tagay ama aan ku soo maray ee gudaha dalka ka tirsan, kaliya waxa ay deegaanadaasi u xayiran yihiin nabadgelyo iyo amni. Wixii intaasi ka dambeeya, deegaan kasta, bulshada ku nool waxa ay diyaar u yihiin iskaashi iyo isxilqaan dib loogu dhisayo laguna horumarinayo deegaanada dalka, tuulo ilaa heer degmo. Waxaa jira deegaano badan oo leh goobo dabiici ah oo ku wanaagsan dalxiiska iyo damaashaadka, halkaas oo fursad dhaqaale laga abuuri karo, dadkuna ay ku heli lahaayeen nafis iyo nasiino maskax iyo jir ahaanba. Haddii aadan weligaa tegin magaalada Doolow,
ma jeclaan lahayd inaad booqatid oo soo aragtid muuqaalka deegaanka iyo dadka halkaasi ku noolba. Ma jirtaa magaalo kale oo gudaha dalka ku taalla oo aad jeclaan lahayd inaad soo aragtid? Goor ma jeclaan lahayd? Fadlan aragtidaada noo soo qor adigoo oo mahadsan. warbixinno kale oo xambaarsan muuqaallo xiiso badan iyo macluumaad waxaan ugu soo kordhiya ayaanu isku dayi doonaa in aanu soo diyaarinno insha allah. waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo, nabaadiini iyo noolo kulanto oo xiiso leh. inta ka horeysana waxaan idinka codsanayaa in aad warbixintan like saartaan, asxaabtiinana u sheergaraysaan. adinka oo mahadsan, amaana allah.